Kibir ka badan waa lagu jabaa. Red Liverpool iyago ogeyn halka ay marayaan cir iyo dhul una sawirnayd ba in si arxandara ah ay ugu durdurin doonaan. Real Madrid oo ay u qabeen il hore ayay iskeeneen istaadiyaha di Faransa. Balse waaba halka lagu ogaadayba in khibradda ay ka sarayso awooda. Jilkii cajaa'ibta lahaa ee ka socday gobolka Merseyside-ka oo isku halaynayay sida ay u yihiin dhalinyaro neef ahaanna ay kaga wacnaayeen kuwa Real Madrid ayaa kulankan waxa ay ku bilowdeen duulaano naxariis dara ah oo ka imaanayay jihooyin kala duwan. Dadka qaar ayaana ishaarta ku dhuftay marka loo fiiriyaba sida ay ku bilaabatay ciyaartani finaalka ahayd ee ka dhacaysay caasimadda Faransiiska in Real halka ay kala soo laaban doonto ceeb aysan ka soo kaban doonin xitaa sanadaha soo socda. Laakiin lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Sidoo kale waxay iloobeen in Real ay tahay boqoradii boqortooyinka kubadda cagta Yurubta oo daqiiqad kasta laga filan karo mucjiso waana wixii dhacay. Ka gabal markii kubad uu soo xaday Valverde uu dhex dhigay goolkii Alisson, wiilkii la kala garan waayayba inuu ordayay iyo inuu duulayay ee fanaye Sias Junior. Liverpool musiibada kale ee ka hor istaagtayba inay noqoto horyaalnimada Yurub wuxuu ahaa goolhayeete Batkatua oo badbaadiyay 9 kubadood oo gool loo filayay. Waxana sida ku ceeboobayba Maxamed Salah oo kahor kulankan iclaamiyay argoosi ka dhan ah Real Madrid balse laga soo macsalaameeyay isaga oo barooranaya gagada caalamiga ah ee di Faransa. Waxana la dhici karaa mar kale waa uu shaqeeyay sixirkii caddaa. Laacibka ay isugu dhan tahay waqtigaanna waa xaaji Kariim Mustafa Benzema oo sidaa ku xaqiijistay inuu sajirinba laacib loolan kula gali karaa xidignimada adduunka ama jaa'isada Pilona di Or. Marba haddii uu isku darsaday koobabkii iyo kabihii goollalin ee La Liga Spain iyo midi Yurub. Real Madrid ayaana sida ku xaqiiqsatay koobkeedii 14-aad ee Championska Yurub waxaana dhaxda ay ka jibisay buubuunintii loo meel dayan ee saxaafadda Ingiriiska. Waxaana la dhici karaa koobkan waa uu ka xaraga badan yahay kuwii hore waayo waxay horay daadka u soo raacsiisay naadiyo waaweyn sida PSG, Chelsea, Manchester City iyadoona ku soo gunaanuday Liverpool. Macallimkii macallimiinta ee Carlo Ancelotti ayaa isagana isku qoray diiwaanka tartanka Champions League wuxuuna noqday tababarihii ugu horeeyay ee 4 jeer ku guuleysta tartankan. Real mar waliba waxa waajib kugu ah inaad dhahdaa hooyadii horyaalnimada Yurub. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdiriisaaq Tolman.